golaha wakiilada puntland ayaa fadhigan oo ah koodii ugu horeeyey tan iyo intii ay doorteen guddoomiyaha cusub waxay codka kalsoonida u qaadeen guddiga ku meelgaarka ee doorashooyinka puntland. 10 mudane oo fadhiyey fadhigan ayaa waxay dhammaantood cod gacantaaga ku meelmariyeen guddiga doorashooyinka ee tibak, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada cabdirashiid yuusuf jibriil, isagoo sidoo kalena la dardaarmay xubnaha guddiga. 10 xubnood oo fadhiga dhammaantiisa fadhiyey wadar ogol ayay ku ogolaadeen inay sidaa xasaanad ku helaan guddigu. Sidaa daraaddeed guddigu sidaasuu ansax ku yahay maanta laga bilaabina sida dastuurku qabo ay ku shaqogelayaan. Mudanayaal idinkuna waa mahadsantihiin. Guddiga waa ambaleynayaa soo dhowaada. Waxaa laydinka rabaa inaad si xilkasnimo leh ugu adeegtaan. Waxaa laydinka rabaa wadaniyad. Waxaa laydinka rabaa shacabka Puntland ee aad u shaqaynaysaan si siman inaad ugu shaqaysaan. Waxaa laydinka rabaa golaha wakiilada inaad si dhow ula shaqaysaan. Waxaan fili doonaa inaad noqotaan guddi madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo si cadaalada hufan dalka ugu shaqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya jahawareer badan baa ku jira. Waxaan fili doonaa oo idinka rajaynaynaa inaydaan ku dhex milmin ee aad noqotaan guddi shaqadooda yaqaan oo waajibaadka loo doortay ku shaqeeya. Waan idin hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Guddiga doorashooyinka Puntland ee ansixiyeen golahu ayaa la filayaa inay Puntland gaadhsiiyaan doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay guddiyadii ku horreeyay ku guuldaraysteen. Maxamed Saalax, SBC Garoowe.